waxaa jiray markaa sideedaba Nansen dormitory in lagu qiimeeyay dhismaheeda 330,000 wixii laga helay awarko ahaa 400,000 inuu u dhigmo 3 dalool dalool. Lacagtaas waan ku bilownay dhismihii Nansen dormitory ilaa iyo heeran gaarnay. Wixii ka dambeeyay waxaan bilownay qeyladhaan iyo fundraising inaan sameyno, hay-adaha oo dhan inaan u qorno dibad iyo banaanba sidiina looga caawin lahaa dhammaystirka Nansen dormitory. Baaskadka masha allah waa si fiican baa u arkaa, aad buu u fiican yahay. Dirtaan waagaan barinaynay ilaa dirtaan isku mid ma nihin, awla ruuxa ayntada isku jirjira, laakiin dirtaan awal hore wax ayntada adigoon jirkooda dhisnayn, laakiin dirtaan masha allah wiilasho kalaanaha jirkeenu aad buu dhisan yahay, waana barana. Sidoo kale wuxuu noo caawiyey hadirtaan annaga ree halbooqadka tiimkeena iyo tiim ree galgacyadka weligeen yaa leesmaana aragsmaana waxaa laga yaabaa laba isdagaalsanay nagu jirto, laakiin hadirtaan si toosa isku dhex bulshada isku barana. Teeda kale waxaa jirta inay gobolka galgacyo waxaa jirta meeshaan gaalkacyo inay horta badanaa meeshaan laga xiseeyo uusan ku badnayn basketball, tanna maasha allah aad baa ugu faraxsanaha. Waxaana jeclaan lahaa in loo sii wado toosna loogu wado. Haa maasha allah aad bay isku bedelnay, waana la qabsanay dhaqankooda, caadi waana la keenay. GECPD markaan joogay waxaan ka baran jirnay casharada caadiga ah oo primaryga manhajyada caadiga ah waxaan ka baran jirnay sida iskuulada kale oo kale ila manhajyada, laakiin iyada waxaa u dheeraa extra ah in gabdhaha si ku hormari lahaayeen oo ah fasal keliya fariisa aan ahayn ay u dheer tahay in la baro human women's xaquuqda, la baro nabadda say uga qayb qaadan lahaayeen, la baro brikamaal inay wax noqon karto, la baro inay isdifaaci karto. Macnaha waxaa u dheeraa extra oo markaan high school ahayna fasalada la fadhina gruubyada kale aan ka fiicnayn oo nala baray FGM-ka oo kale nala ka bareeyey, environment-iga nala ka bareeyey, waxaa ka mid ah office management-iga oo extra ah, luuqadda extra si gaar ah loo dhisi jiray aan la mid ahayn iskuulada. Arkaysaa kooxa badan oo iraadinaya ama aan dhahaya ina ballami ama koox noo ballami ama galabta soo ciyaar way arkayaan, wayna ogiin inay isku keenaysa. Hadda markaa fiirisidoo kale laba kaamo aan is-aqoon isbaraysa laba gabdhahoodii qaarkood, hadda fariimaha ay waxaa ka mid a in ay iga soo codsadeen kaam saaxi gabdho ay ku ogyihiin in laga sameeyo oo ayagiibaa soconaya. Marka aaday walaahi uga hanweynyihiin, inkastoo dadka aana u badnayn inaanan arag xilliga dowladda wada dhasheen xilligaas. So in a reward she is helping us. Waxaan u baxnay waxay ahayd horta basketball, waxay ahayd sportis, laakiin wixii ugu weynaa aan ka soo helnay wuxuu ahaa football, gabdhuhu waa ciyaarayeen, volleyball waa ciyaarayeen, basketball waa ciyaarayeen. Waxyaabaha haddana sii dhiirigeliyeyna waxaaba ka mid a taas oo waxaan soo arkay gabdho referee ah halkaan imaba laga yaqaano.